asalaamu alaykum waraxmatulahi wabarakaatu halkan waa rabsiya niws daabadel kusoo dhawaada wararkii xilligan rabse news qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a xoga fashaliyey in laba kun oo ka mid a ciidamada somalilan kula dagaalamaya gobolka sool ay ka mushaahar qaataan dowladda soomaaliya madaxweynaha dalka soomaliya xasan sheekh maxamuudna waxa uu maanta u dhoofay dalka eritariya iyo wararkii u dambeeyey ee dagaalka israa'iil iyo urarka islaamiga ee xamaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo labada dhinacahi daawil qudbaasi waxay kamid ihin warkayga xilligan ay kusoo dhawaadaa kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaasankhubarada siyaasada faalleeye ayaa talooyin u soo jeediyey xukuumadda somalilan ee uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi khubarada ayaa marka koowaad su'aale iska weyddiiyey sida ay soomaalilan u oggolaan karto wadahadallo ay dib ula bilowdo soomaaliya iyagoo sheegaya in soomaaliya ay door ku leedahay maalgelinta dagaalka e da so ka dhanka ah somalilan ee laascaanood ay ka wadaan kooxaa wantaahi waxay sheegeen in dowladda federaalka soomaaliya ay mushahar siiso in ka badan laba kun oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo ka soo jeeda beelaha harti ee somalilan kula dagaalamaya laascaanood kuwaasoo xilligan ku laas Kuwa so sugan laascaanood taasina ay tahay in dowladda soomaaliya ay e maalgeliso ciidamada la dagaalamaya jamhuuriyadda somalilan dowladda federaalk soomaaliya waxay maalgelinaysay dagaalka argagixisada ah ee sc waayo waxaa jira in ka badan laba kun oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee daarood yo harti ah oo ku jira mushaharbixinta dowladda soomaaliya ayuu sheegay falanqeeya siyaasadeed oo arintan ku baahiyey boggiisa twitter-ka waxaannu intaasi ku daray oo uu sheegay in aanay sax ahayn in arrintaasi oo jirta ay somaalilan oggolaato inay wadahadalo dib ula bilowdo dowladda soomaaliya balse ay ka shaqayso sidii dowladda xasan sheekh maxamud hoggaamiyo ay mushaarka uga joojin lahayd ciidamadeeda la dagaalamaya somalilan madaxweynaha dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u dhoofay dalka eritariya warfaafinta madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegtay in safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah mid saqo looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidka labada wadan ee eritriya iyo soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo difaaca si loo xoojiyo amniga guud ee mandaqada geeska afrika kubannaan ka tirsan ciidanka dalka soomaaliya ayaa tobabar ku qaadanaya ama ku soo qaatay dalka eritariya xidhiidka labada dal ee soomaaliya iyo eritariya ayaa dib u bilowday xilligii dowladdii hore maxamed cabdilaahi farmaajo markaas oo ilaa shan kun oo askari oo soomaali ah tobabar loogu qaaday dalka eritareya warfaafinta madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii uu hoggaaminayay madaxweyne xasashekh maxamuud ee ka socday galmudug loo xil saaray madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor marka uu madaxweyne xasasheekh soo laabtana u halkiisii kasii abaqaadi doono hoggaanka dagaalkaasi dhanka kale howlgal xoog leh ayaa ka socda deegaanada waqooyi ka xiga degmada mahadai halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka al-shabaab mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay ka rajo qabaan inay howlgalka al-shabaab kaga saarayaan bariga webiga shabeelle ay soo gebagabeeyaan dhawaan ra-isul wasaaraha israa'il benjamin netanyahu ayaa axadda maanta ka digey inuu dhacayo dagaal dheer oo adag xilli dagaalka israa'il iyo xamaas ay ku dhinteen boqollaal qof oo labada dhinac ah ka dib markii ay weerarlaba filaan ay kooxda xamaas ku qaaday israa'il sabtidii shalay dagaalka oo ahaa kii ugu dhiigga badnaa muddo tobannaan sano ah ayaa ka dhacay kadib markii ay xamaas salay qaaday weerar gantaal loo adeegsaday dagaal dhinaca dhulka ah cirka iyo badda ah ciidamada israa'iil ayaa sheegay inay weerarkaasi ku dhinteen dad ka badan laba boqol oo israa'iiliyeen ah kuna dhaawacmeen ilaa kun qof oo yuhuuda halka askar iyo rayid kalena laafduubtay saraakiisha ghaza ayaa sheegay in duqeymaha xooggan ee israa'il ku hayso dhulka xeebaha ah ay ku dhinteen ugu yaraan laba boqol iyo konton iyo lix qof iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya kun toddoba boqol iyo sideed iyo sideetan dhinaca kale kooxda awoodda badan ee xisbullah ee lubnaan isla markaana taageerada ka hesha iiraan ayaa sheegtay inay tiro badan oo madaafiic ah iyo gantaalaha lahago ay ku ridday fadhiisimada israa'iil ee aagga xuduudaha lagu muransan yahay ciidamada israa'iil ayaa goor sii horrayse sheegay inay madaafiic ku garaaceen koonfurta lubnaan iyagoo ka jawaabaya rasaas ka dhacday deegaankaasi oo ayna sheegin kooxda weerarka geysatay dhinaca kale laba dalxiiso israa'iiliyiin ah iyo ninkii waday oo masri ah ayaa lagu toogtay magaalada loo dalxiis <muchos> tago ee aliskandariya sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda israa'iil askari boolis a ayaa rasaas ku furay koox dalxiisayaal israa'iliyiin ah oo joogay magaalada askarigu hadda wuu xulan yahay sida lasoo wariyey telefishanka egasternews ayaa isna kasoo wariyey ilowerad dhinaca ammaanka ah oo aan la sheegin inuu jiro dhaawac qof kale soo gaadhay waa weerarkii ugu horreeyey ee noociis ah muddo tobanaan sane ah oo israa'iiliyiin loogu geysto gudaha masar ururka midooda like afrika ayaa taageeray codsigii dowladda de soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaasoo ahaa in muddo saddex bilood ah la hakiyo bixitaanka ciidamada admis war-saxafyad uu soo saaray golaha ammaanka iyo nabadda ee midooda afrika ayaa wuxuu ku sheegay inuu si xooggan u taageersan yahay codsiga ku aadan in la hakiyo dhimista saddex kun oo askari oo ka mid ah ciidamadooda ku labisan direyska admis lama ogaa in la tixgelin doono codsiga midooda afrika iyadoo la ogsoon yahay in golaha ammaanka io qaramada midoobay uu muddo hal bil ah dib u dhigay bixitaanka saddex kun oo askari oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta soomaaliya ee admis golaha midooda afrika ayaa sidoo kale <inaudible> soo dhoweeyey ballanqaadka dalalka ay ciidamadu ka joogaan ee kenya ethoobiya burundi jibuuti iyo uganda ee ah inay la shaqaynayaan soomaaliya iyo saaxiibbada kale si loo helo taageero maaliyadeed oo looga baahan yahay xilliga kala guurka midooda afrika iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ayaa laga sugayaa inay bixiyaan taageerada dhaqaale ee lagamaarmaanka ah si loo maalgeliyo howlgalka admis sida uu sheegay cabdirasaaq aadan agaasimaha furinta xarunta cilmi baadhista iyo siyaasadda oo xarunteedu tahay magaalada muqdisho wejiga labaad ee dhimista ciidamada midooda afrika ayaa ujeeddadiis u ahaa in soomaaliya laga saaro saddex kun oo askari oo nabad ilaalin ah iyadoo howlgalku hore inka badan laba kun oo askari aa odobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii xiligarbsma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay dal yeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqaleh oo qiimihiisu uu jaban yahaywaaudiya hore ugaad warshada bordheri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talogalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aada doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore ugard borderi miilis duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaars